gusto da água, vos cramos o café. Gele. محمود يوسف سلام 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 يا سلام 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 يا سلام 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 أي أدم بس كي يقدر يجي. وكان محمد تار وحيري قبل دام وحيري. لو بقولوا جيلي وقلنتا. والله والله الله سما الله بليت الله يعد بالمات سنتين. Thank you very much والله والله بليت الله وحيري لو بقولوا جيلي وقلنتا فيلم كاس. يا أنا بيه كوب كايدي كوب كوب يدي بنصارته يا كاري دوت كيك ساندي كان فيسبوك بس لامين كان ساندي بوكس عدا كلير كان سي عدا انا مرعت ترمك ودعي كانت يا سلام حق سوري ملاي فوق جتاب وانا سلامة كلتون فانس كذا كسر دو اضفت نقطي دي انت كسر وانا كسلو بفتا نقطي سانو عدا لار كانا واينو نايس كا او ستوديو اكشن تاع سو انا وين سو انا سو الله لايف كاين جامع عبد الله في السيرف زين صح يا هاك كان سو فيش دي هاك كان كو روح يلا حاجه دسوي هاك سلاير كان كو بدنو سين تايم اه هدين كانوا كالعرب كي هدي لايف كاينه انا دون سي اتشكي يوتيوب انا ما مدعي سي زوري سان كلاي صافي انت صافي يا انت صافي انا دون سي اتشكي يوتيوب يا ادي دون موف اكسيدنت وو ها هاف لوك هاف دا بدي اسمك هذا وعاد وعاد انت سك اد بالي سلامه يا ولا ليل والله بالله محب يقل قع الفربل بان دين هيا ادنا والدين جعل ما فهمتين هدي لو تنجيل يا لو بقول قبل حين سنه انت ودي ان وان قادنيا مركا ان قديده ومين قال لك ابي ابري ساعه قديده هدي مسير ماكو يا مسير دوت كوم يا عمر هذا الدقاق هايسان دقاق لفتقود حمل ولا قالن كره دقاق لفتقود يا هادي هم سير دور كده ما مسيره لا ما مسيره نادي سفيت اسمع لك مسير سيا ميا هادي ما أنا أقوى هم بلي نوايا يا يا اسمع لو أقوى هم بلي أفرت كجيرة اللي بيها لا أدين يا فرتن جيل مال قديم يا يا لا احنا فرتن كل كبدي محي هات ايشك سفيه تصمو اه اه تصمو شيز ذا بيست اني تصمو هذا سلي واسع سلام سلام يا ياسين اد بكو سلام يا ياسين اد بكو سلام يا سوكا ماي
war haa caawa waxaanu joognaa Carlson TV waan ku sugannahay xaruntiisii studiogii baan ku sugannahay caawa halkan ayaanu caawa mataqaanaay shaqooyin fara badan ka haynaa howlo fara badan baan ku haynaa hadda doonaysaan in idin soo ducayno waan idin ducayn karnaa hoos caawa caawa ducada iyadu waa sitirada way baxaysaa ma soo laalaaban sixita toos way soo gaadhaysaa soo ma nahayn ma nahayn kaas ilaahay labadaa gacmood ayaa rab saa u jaray kaasi wax weeyaan waa bakhayl bakhayl weeyaan bakhayl maxaa bakhayl lagu falaya soddon geela meelaha la cararay maxaan ku falay soddonkaaga geela waxaa lii qaatay soddonkaaga geela markaa inaan damgareyo oo aan ka qaato laba digaagadood mida waxba haysin aan ku idhahdo waa labadaada digaagadood baan kugu qaadanaya because bakhayl looma baahna ma fahanteen ya maxaad noqotay walaalo atutig muxuu yahay horta wada mins atuti mins maxaa leedaa atutiga soomaalidu ma ku arka iyagoo intaa meelaha atuti iyo waxaa ka sheegsheegayaan ma garanay ma af carabiba mise waa af soomaali ma garan karo kuwa raggii jeebadoodu qoyneedee aan bakhaylinta ahayn ee labada gacmood la jarin oo kuwa dee ya haddaad aragtid nin laba geela iyo toban geela iyo waxaa ku meelaysanaya waa bakhayl bakhayl looma baahna bakhayl looma baahna wallaahi inaan bakhayl meeshan looga baahnayn toban dameer dee dameerada dameerka waaba lagu shaqaystaaba se ma ogdin dameerka waxa weyaan waa hard worker waa lagu shaqaystaa dameerka dameerka wuxuu qabto wallahi inaanu geel qabanba marka dameerka laftigiisa waxa weyaan maanta is more expensive than geela dameerka ka expensive garaysan tiktokta kaale tiktokta kaale ma iga daba imanaysaa laba geelay ba bakhayl baa tahay walaal adigu wallaahi billaahi tallaahi bakhayl baa tahay waxaa tahay kuwa ma aragtay yaa koobka shaaha aan cabbin ee sonkorta siliga kusoo xidha ee shaaha iyo sonkorta kala ilaaliya ee isku engegay ayaa tahay adigu wallaahi billaahi gurigaaba iyo hoog baa ka jooga haddii gurigaaga lasoo gal gaajaa lagu ilaanaya anoo kabala oo cagacad baa halka ka budahaanaysa aad baa kuu salaamayaa iyo waran fiicanta yaa nimanka bakhaylinta adduunka ugu necbaa gaajay kugu dilaya siligaasay sonkorta kusoo xidhanayaan shaahayo sonkortay kala ilaalinaya gabigaagu adoo ba-ayo hoogayo balanbalay kabna lulay kabna laadlaadinaya gurigiisa ka boodaysa markaasi dadku makaga soo baxan koranaya walaal xagaad ku maqnay yaa walaal xagaad ku maqnay xagaad ka timi waa adigan silcay balanbalay xagaad ku maqnay waa waayu dadku ku weydiinaya yaa markaa nimanka bakhaylinta adduunka ilaahay nin bakhayla oo wax saa u kala wadooda toban iyo labaatan iyo soddon iyo wax kala wadooda adduunka markaan arko ilaah baan ku dhatay waan boboodaaba abaartii baaba abaabka iga soo salaantay makasaan markaan arko dhada acuudu billaahi min ashaydaan rajiin dhinac kalean u booda silcay balanbal iyo utaagaya iyo nin sonkorta iyo shaaha kala xidhanaya yaa kitaabku u fiican yahay sheekh lkulliyo inaabti kitaabku aada buu fiican yahay laakiin kitaabku dee inaabti ma kitaab baad kulli igu dhaqaysa nin soomaali baa tahay ma kulli baad kitaabkii siduu ahaa aad igu dhaqaysa nin soomaali baa tahay had kitaab thank you aad baa umahadsantihiin aadna waa idin wada salaamaya dhammaantiinba waxaan idiin rajaynayaa inaan wada fiicantiin fuusi jaamacad baan kuu salaamaya aad iyo aad baan kuu salaamay fuuse jaamac
sida niyada igu kaawadayseen ee niyada igu mutaqanaa dhisteen aada baa ugu mahadsantihiin dhammaantiinba kumanada qurquruxda badan la ii soo qorayseen waa ku mahadsantihiin waa iga joojiseen in mutaqanaa qalbi dilkii iyo wixii qaar fara badan oo meelahan joogjoogo aada moodina mutaqanaa xanuun lagu laaqay ayaa meelahan joogo mar allaali iminkay ka soo warbaxaan bay doonayaan inay adigana ku laaqaan saa ku laaqaan xanuun kugu laaqaan marka kuwii maqayeen caawa alxamdulilahi rabbilcaalamiin waxaan umalanaya kuwii caawa cirfiid baa u yeedhay ya caawa kuwii cirfiid baa u yeedhay cirfiidkii ku maqnaada waan ku salaamay walaalo ibraahim samiira aada baan kuu salaamay boqol geel boqol geel wartaya dheem to be honest with you marka runta laga hadlayo runta marka laga hadlayo ee runta laga hadlayo boqol geel iyo lacag waxu ma tarto qofka bini aadanka ah haddaa isku raacdeen inaa israbtaan oo yuhuntiinu israbto oo laba qofoo daacada aatiin oo daacada isu raacaysaan oo daacada ay isku jeceshiin yah lacag waxu ma tarto geelna waxu ma taro waxaan waa show off baan anugu arkaa intaa iga bixi anugu show off baan arkaa laakiin labada qof hadday isdoonayaan oo yuhuunta dadku ay israbto oo ay isdoonaysaan oo isjeceshiin ya darmo dhulka la dhigay ayaa isku rabtaan kuwada seexanaysaan kuwada dhaqmaysaan because waa israbtaan laakiin dadku ma aragtay anugu waxaanba u arkaaba shoofan u arkaaba boqol iyo laba boqol ga bixiyo saddex boqol ga bixiyo waxaa shoofan anugu arkaa iyo yacnii maqashi iyo dad ay arkaan ayaan anugu arkaa waayo waxaan kula dhaqmi maayaan boqol geelinin gurigaa kula dhaqmi maayo maxay tahay waxaan aashubaysaana kulama dhaqmayaan waxaa kula dhaqmaya waxa weeyaan waa yuhuunta qofka aad doonaysaan nolosha inaa wadaagtaan inaa isfahantaan inaa isjeceshihiin inaa isdoonaysaan waxalaalay waxa u baahantihiin ma jirto ma fahantiin waxaa loo baahan yahay meesha dadka isu keenaya isu raacayaana waxa weeyaan labada qof inay israbaan oo isjecel yihiin oo doonayaan inay meel ku wada noolaadaan weeyaan maaha material maaha lacag maaha mataqaanaaye intaa iisoo tuma iga bixin maaha meesha business baa lagu gala jira waxba lakala iibsanaya I don't believe that marka laga yimaado waxa weyaan kaftanka marka laga yimaado ee runta laga hadlayo anugu I don't believe that ma fahantiin I believe qofka bini aadanka ah marka aada doonaysid in loola wadaagtid important waxaa ah qofka bini aadanka inay isfahantaan qofka bini aadanka inay isjeceshihiin qofka bini aadanka inaad doonaysaan labadiinuba idinka go-an tahay inaa ku wada noolaataan meel oo nolol wada qaadataan that's the important thing mafahantan waxa kale waa shouf boqol iga bixi laba iga bixi dadoo isa arkay boqol baa laga bixi waxaanu shoufan arkaa maxay tahay dad kuna saa doonaysaan qaata ya aga iminka aniga cadnaano kaala bada dad salaan kaala salaanta dadka kaal war kaala haa igu ku jiraan salaan marwaydi salaam ya walaalaya kaala ede cadnaano do you believe bini aadanka ilaahay haddaan ku irahdo imika cadnaano haddaad rabtid intaasoo geela iga bixi ama intaasoo lacag iga bixi inaan ku doonayo oo aan ku jeclahay mise inaan doonayo waxaad iga bixinaysa horta dadka qofka siba u arka marka shaqsi bini aadana aa wada joogtaan wixii uu kaa mudayay aada hayso iyobaad xaq u leedahay laakiin haddaanad haynin dee waxaad leedahay walaalay mahay macasalaam haddaa dee intaa igu xidhan laakiin anigu markaa ma waxaan rabaa inaan adiga nolol kula wadaago oo labadeenniba nolol naga dhexaysa adan ku jecelaan doonaya inaad nolol ila wadaagtid mise waxaan doonayaa inaad waxaad jabada ku haysidaan waxay ku xidhan tahay qofka bini aadanka oo iminka matalan gabadh baan doonaya inaan guursado gabadh baa kusoo saaranta waxay kugu tiri bokar bile ninba ay cadnaan buu ku yiri haye iminka gabadh ayaan dabcaa inaan guursado haye gabadhii waa isjecellahay waayodaana qalbigeeda ma ogo wax laakiin siday ii sheegayso way jecesha haye waxaa kuli waa ku guursanaya soo diyaar garo haye hadday gabadhaasi weydiiso maxaad siinaysaa iyo maxaad iga bixinaysaa iyo maxaa taa interest baa ku jira
أنت اللي سوكت جرا. ها. لكن هدي خوكو ترى هواي هي غير كي هو كله اسكع مستع برتها كبح هو. وغير كذي عاد تكتويحي عاد كبح حين يصير شيء كله كتير عاد كبح يصير. ويكوكو قرعة. هب بيقف كاس قطها. أما بقول حالات كبح. أما سدح بقول حالات كبح. أما لو بدي كبح. أما لو بدي كبح هذا هذا قطها. ها. ما بعد. صح. لكن هدي عمر كهرباء كهرباء قر قرتن. Interest waktu cerita sama. Dah, that's what I'm saying. That's what I'm saying. Lakim kalau kaftan, ya kaftan kalau la la le share, ya kaftan kuah kaftan. Bukan raba, bukan raba, bukan raba. Hati, dah. Tapi kaftan. Kaftan, merawa. Ah, reality. Adi, ada pihon kaftan. Lakim reality, kalau kalau le run, tu kalau kalau le run, tu lah tahapan ayo. إن جور كل جور شيء يا أبو حويان لبعض قف جور نرش وذاك يسوي إيمانه يا إنا يسربان ويستوني نده كل شيء رجل سبيشل ده اللي يرضى ده مركب بين بوشيل هي مركب هاري واحد كسو حرية بين بحال كي مركب هاري بين أنا إني بعادي هن مركب دمنا هادو تلا مركب قف كي خل قاعدين لسده هو لس جور سريع ده إنا تويحي هاد إن شاء الله تلا قبل قاعدين ده كاربتا هلا ذا يعني بين بيكوس يحرق اللي يرنو يكودع ها ما يرنو دقد ما هتاس اسمع يرنو دقد ما وبين كودع وبين عادي تاس بين كوس يحرق بس هدا دون سينا جورسته أول على شاب كي جوا حاسة كتيرة وحاسر هيستا أما كل ها هاتو أما تو كل ها هاتو ما ربطها هذي كوتالا ما ربطها ها ما ربطها هذي كله هدا ترى هذا حكوي بني يا فوق هو كجورسني يا ده فوق ولا ليه بيكاله يا الجورسي ولا لا هاد الترى سكدع وعي مريا شكل أهو الرئيس هدي ركوا وكبل عم يسكدع أهو الرئيس يهذا لو يما دنا ودمية ولي جيب متشوقي بالجاس ودمية absolutely مركا ده وجدا إن أنا كو أين كسر الدنيا لي رجو دمرك بنتك الداي أي يذكر عدنا أدب كوسلامي بقرك بقرك أدب كوسلامي يا أول ما أنا هناك كارجي أنا أدب كوسلامي أنا شوكت وبقرك بقرك شوك وين سلامي يا يا ها ما يدي مسوي منو سوق ليسان حلي دي اسكت هذا كذا أنا كده قيسان نواد أنا تتكلم في الحين كده أول ما بيجي حشوة سير كون الله ديو كراي داودش هم كتير داودش هم كم الناس لوف كده سارة مصيرة نادر دكتور مارك إيه سارة هذا فوق كده لوف كسرية ما مسألة تاجنتي هل كسي لوف لوف تاجين لا والله في عين كسي هل كله تاجين يا مركا إن سارة سنتك سلامة يا أنا قاعد وحلي جبحي اللي بدك ناول دي تنحي جبحي يا ديدن دياك دي دلوا دياك ويجي بحى ما هل دياك هذا حبوا ده حلو درس هذا يا حبوا ده مسافر حبوا بعيد أنا مسافر حبوا ده كده دي دلوا ويجي بحى حبوا دياك مركب وين بريوح قول والله لو مدي قطر حبوا كلا يقطر ويجا قرادو في قوي ويا لو إلهي بقى مطلع نايف حنا وح بحية هذا وحير هذا حبوا دياك وكل عطس طاي ونكو قطر يا مكان دي دني مكلا ولا دياك ويجي بحى مركا إني إذا أنا مقصاصا بكو إيمان قوام فهمي زين هذا دقيقة مختار وسو ما ركتي يا أد بنكو سلامي مختار أول مختار عرالي وأين كي هو يلا يحر هذي جلسة ما هو يما شو والله لو دقي سوور هذيني كم يقعد ما زين سد هو يور هذيني سي يا هنا لف لف أدب كوس سلامية لما أنتي بقى لسه على كالسن تي في إن برنامج هذا أنا متغنى سو ونطع هذا إن لف سبوع فربنا نسيا إن مدك الواحد ويدي سنة يا يوتيوب كي يقطعه وحيت يسبسكرايب يلايك يوحصل الله صور دعوة صار حاسس مديك شو شيء هل كانوا بصفر فرد أنا قد ما حيكو حاسس ده نهرتا حيد كوا عن حاسس نمذا حاسس نمذا ولقو عرويا ما حاسس نمذا متقع نعذر بالله قاعد ولقو فول حمالا مدك الماعرت
the more aad xasitay wa more aad fool xumaatid ha fool xumaane ma fahantid inaan halka wax ugu soo qorqorayno wax ugu leey ka bood walaalahay weydiinay su'aalaha duqniinada la isma weydiiyo ee qalaafaha la isku soo jeeday kala jeeda la isma weydiiyo ma fahantay ee adduunka ilaahay waxa soo xidhatada soo toosta aad u nooshahay inaad qof bin aadan uun aad ma taqaanay su'aal khaldan weydiisid intaas oo nooshahay aad wax kale ma noqon doonin waxa iga daa su'aasha khaldan oo dugtay ee xagga iga leex leex iga leex ee marka de no sara oo subscribe ku no sara oo like ku no sara oo ortay oo inta tagtay youtube ku no soo sara ya amar halali markay ku arkaan bidoonayna su'aalo ku weydiiyaan yaable saa ka weydiiyay saash achay ba sheekho ka soo gudini hebelme ma hadii ka weydiin saaxib ya Soomaali qaar baan ka yaaba oo madaxa saa ugu ruxda oo ka yaaba oo looda indhood isku xidha oo ka yaaba oo iga yaabi waxaad uga jeeda waxa Rimaad baan ku salaamayaa waan idin salaamayaa dhammaantiinba waxaan dubnay barnaamijkii ahayn dooda guurka waxaan ku hadlaynay guurkii hore iyo guurka imikaan ku hadlaynay odayaasha khasaaraha faa'iidada lagu qabo odayga inanta yar guursada muxuu khasaare soo kordhiya muxuu faa'iido soo kordhiya islaanta inanka yar guursata maxay khasaare soo kordhisa maxay faa'iido soo kordhisa labada dhinac oo la isbarbar dhigayo aan isku qiyaasayno runtii ayaan barnaamij aad iyo aad u qiimo badan weeyaan runtii marka ka daawada Kalsin TV insha Allah caawa kulliba caawa hawadu soo galay soma canabe caawa hawadu galay soma imisada tobanka caawa ayuu hawada soo geliyay tobanka caawa soo geliyay hawada markaa ka daawada insha allah hadii ilaahay yiraahdo waan ku salaamay walaalo aad baan ku salaamay anigu boqol xaggayga geela maasha allah tabaarakallah maasha allah tabaarakallah igu bedel lacag geela lacag igu bedel walaalo faa'iido ma leh maya waxa la yiri odayga inanta yar guursada khasaare far badan buu soo kordhiya inanta yar wuu khasaaraya yacni inanta yar ninka lama guursan karayso waqtigeedu wuu ku duminayaa caruur buu ka dhalayaa hore u dhimanaya bikos waa oday weyno gaboobay oo waqtigiisi yacni cimrigiisa waa iska soo gabaabsi inanta yar de maxay tahay maskaxda buu ka qabsanaya kabigeedu qostish buu ku qabsanaya wuu ku waalanaya maryuhu ku dhigaya bikos wuxuu isleeyay ilaashay kaa baxsanin marka inuu waashaba laga yaabo odaygu maryaha dhigto inanta yar dhaamaji far badan inuu geysto laga yaabo bikos waa oday weyno gaboobay oo waashay khasaar uu geysanaya caruurtu ka dhalo isagoonba laba korin buu iska dhimanaya bikos waa oday weyn iyadaba adduunka kula salcaysa adduunka caruurta ku koraneysa waqtigeedu wuu ka dilay nin kale intuu guursan lahaa isagiibaaba ku fadhiistay taa waxa uu sii dheer markuu odaygaasi inanta yar uu dee muddo qabo inanta yar gabigeeduba odaygaba isaga kaanaysa uu gaboobaysa suu balaayo ugu shubayo suntii wixii busaa ugu shubaya ankaasi gabigeed wada yacyac way gaboobaysaa marka odaygu khasaarihiisa ayuu wataa ya islaantu marka inan yar guursato maxay khasaare wadataa baa la yidhi maxayse faa'iido wadataa waxaa la yidhi islaanta faa'iidadeeda fara badan baa la yidhi because inankan yar ay guursatay waa ilaalinaysaa kharash fara badan bay gelinaysaa lacag fara badan bay gelinaysaa dhinac walba way ka ilaalinaysaa cuntadii u diyaara gurigii u diyaara wax walba u diyaara waa inaan yaroo demana daaliyo oo mataqaana islaanta uu isku labarugaya maxay tahay hadduu doono waba u fasaxaysaa gabar kale iska guursanaysaa isagoo islaantii qaba ayuu gabar kale guursanaya markaas hadduu doono caruur iska dhalalaya adduunkiisa u dhinaca ka wadanaya ma fahantay marka faa'iido fara badan ayay islaantu waxa la yidhi wadaa inanka yara dhalinyarta uu ka faa'iideeya wax fara badan yacni ilaali fara badan buu ka faa'iideeya taker waa la ilaalinaya way daryeelaysaa maxay tahay dhaqaale ahaan dhinac walba ahaan way ka ilaalinaysaa islaantu mataqaana inanka yar faa'iido ku qaba hadduu doonana de iska guursanaya isagoo islaantiisi qaba ayuu islaan inan yar iska guursanaya wax suu dhaldhalaya markaasi waliba la ilaalinaysaa dhashiisii ubadkiisii la kordhaysa marka faa'iido fara badan ayay islaantu u soo kordhinaysaa inanka yar halka odaygu u khasaaro fara badan inanta yar ku kordhinaya inanta yar uu gaboojinaya
suntiisi markuu ku shubo inantii odagii bay u ekaanaysaa laba carruur iyo afar carruur haduu ka dhalo odagaasi waa bade rawaxayo khalaas ama sayrta loo jeedaya ama u dhimanaya ubadkii inantaa yaryada la seelcay si rest of life uu kurinaysa u wadaysa ogaantii kaata khasaar weyn sheekhow ore khasaaraha looma xisaabin laba iyo laban la laysuguma dhufan laakiin caawa anaa halka intaan fadhiistay kombyuutarka alla maxaan qoray alla maxaan su-aalo odayaasha a qoray research baan ku sameeyey wala odayow salkiin waa hoog waa dhimateen balanbaliyo hoog waxaasoo dhan ma aragtaa su-aalahaasoo dhan anaa qoray caawa anaa qoray si research baan sameeyey caawa dhan kombyuutarka ku jiran baadhiy odag muxuu khasaare qaba khasaarooyin fara badan bay odayaashu qabaan sun baa wax lagu leeyay kasoo baxaysa saa u doodanaysa markaasu inanta yarsa sunti ugu shubaya markaas inanta yar waxa lagu leeyay hadday labaatan tahay oo odagaa la joogto saddex bilood odagii bay ekaanaysaa finish bay noqonaysaa odagoo kusa ila suntiisi waa ku socotee ya suntiisi ayaa saa ugu socota dabeetan finish bay noqonaysaa inanta yar way kala daadanaysaa odagii bay ekaanaysaa saddex ciyaal af ciyaal hadduu ka dhalo oo mataqanaa uu dhinto oo rawaxana iyadaa la silcaysa rest of life wal bilaaabo ayay la silcaysaa taa waxaa uga sii daran hadduu xanuunsado sariirta fuulo odagaas sariirta fuulo in la ilaaliyo weeyaan hade odagaas ay nolosheedan saa u jiido mar dhinaca u jiido mar dhinaca u jiido wado ya markaa yaa sunta hargaha ma sunta dhogortu daadiya marka ay khasaaro fara badan baa lagu qaba halka islaanta yari islaanta yari ay uunsigeedii cadarkeedii bariskiira huuriskaha iskiijinayso isleedahay yaan lagaa dareemin da-da inanka yar u raaxee lacag waxaa haysa ku shubayso yaa cajaayib sheekho dhinacan qaado xagankee orodoo iska guurso carurta aan kula koriyo nimcu ku qabaa nimco ayuu ku qabaa weyn ya marka optionka waxaa furan islaamaha guurtoonka way badan yihiin aad bay u badan yihiin marka haddaa doonaysa inaa kasoo qeyb gashaan ya min ku jira halkaa inama yaro islaamaha jecel war ma joogtaan alla telefoonkayga waa loo beetiri canabe canab telefoonkaygu bakteeya we have to go inaan baxno weyaan so markaa dee waan salaamaya nabadgeliyo telefoonkii waa loo batariy iga noqda wariyaal love iyo jacayl fara badan baa idinku ogahay aada iyo aad baa idin jeclay marya gowle salaan qaaliya aad baa ku salaamaya warwar idin salaamay dhammaantiinba intaasaa idinka tegayaa love you guys meel kasta iyo meel walba oo aa iga daawanaysaan war been ma waa research waa research ilaahay baa computerka maanta lagu fadhiyo baaday waa research waa aragta waa research maha been waa run waa run waa faa'iidada cagaal iyo iyo islaamba waa laysku qaatay islaamuhuna faa'iido faa'iido leeyihiin odayguna uu khasaare yahay socda waa laysku qaartay gaal iyo islaam odaygu waxaa la yidhi odaygu laga yaabaa bishii maalin inuu odagaas soo ruqaansado inantaa yaru imaado wali isagoo saa u gariiraya ma fahanta bishii maalin buu soo ruqaansanayaa bisha dambena oo dhanna uu taahaya ala dhabarkaay alabayoy naykici uu geriiraya bisha dambe oo dhan wuu ooyay odagaas uu ruqaansanaya fahanta ya halka islaantu de ila hawl fara badan uma baahnee inankan yar de uu iska badboodiyo ciyaaray khasaar ma jooga halka laakiin odaygu khasaaruu la joogaa intuu jiifsado ayuu bil ayuu habeen keliya soo ruqaansanaya kaas habeenkaa keliya ma aragta uu waalanaya habeenkaa kaliya allabaayey dhabarkaay naayaahe kaalaya duug intay duugaysaaba nafta ka baxaysaa oo kolba caagad biya oo kulusaa korka u saaraysa leeda odagii baan duugayaa nafta ka baxaysaa baa intaa yar saaraad baa kuu salaamaya ya marka waxaa odhan jirteen oday intuu geedkaa ka booday waxbuu ka booday waxbuu dhaaca odhan jirteen badaayo dhale khasaaro socdaatiine hablaha yari ka daayay khasaaraha ku wataan oo wixii inanaa ku shubaysan inantii yaradoo labaatan jirta ayaa waxay ekaanaysaa afartan jir gebigeedu markaysa u gaboobaysaa bug boodsa ila balaaya ku shubtay suntii iyata ilaah baa ku dhaartay suntii harkaad ku shubtay suntii harkaa intad qaadataa ugu shubta markasa gebigeedu booday inantii yarad khalaas ya abti waan ku salaamay zara aad baan kuu salaamay waryaada nimada dhalinyarta ayaalka ku jira ya isla ogaada islaamuhu way idin ilaalinayaan way idin duugayaan lacagtii wax kasta isla ogaada islaamaha hablaha yaryar
أضياش خسارة إذا كنت شري كيا أو مرتب أضيها جورسينين والله بالله هذيك الأخوي إذا نرد عي مقدم أنا سقوم بتسوي روك روك مقدم بي سرت تسوي روك روك إيه دين عني سروك مكاسو ناي روك ناي روك مكاسو روك يسا دين عن ناي روك ناي روك إنت أروي سكيتشين أيوم بتغنى كينا ضلغ لغيك ننزل ضلينا بشي مالين بشي مالين أيوم بتغنى سرق عن سنة يا وكدو المنطقة دين عوال بقينا طيرو كدو المنطقة نبت قليل أهد بادي السلام عليكم نبت قليل دي خير فربض مدينك تقية يا خير فربض مدينك تقية ولا ليا الله يرفع ربضن فربضن بقى يقول شدنا دين عوال بالله الله يبقى يقول شدنا قبل يقول اسمه كرنايو إلا حاشا عاد نقضوا كلام يشاهر كعب ووو روح الله يقول شدنا نبت قليل هادي كشوي ياد كشوي سمانيكا يا ارياح الشوط وريا هوي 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 ارحي الشوط وريا هوي الشوط ربي ونكس ابي ونكس ابي ونكس تلفون كي قدم ايه وان لا تشوق لها ايه وان تشعل ايه نبت قليل